arrimaha dhaqaalaha wala dagaalanay musuqmaasuqa waxaan keenay diiwaangelin shaqaalaha iyo ciidamada qalabka sida waxaan kor u qaadnay dakhligii dalka waxaan si toos ah oo joogto u bixinay mushaharaadkii shaqaalaha iyo ciidamada qalabka sida waxaan joojinay sida khaldaneed lagu bixinayay maxaan ku raahdaa kontraadyada waxaan aad ula shaqeynay si dhow ula shaqeynay World Bankiga iyo IMF-ka iyo African Development Bankiga iyagoo runtiina siiyay oo ay ku mahadsan yihiin siiyay budget support waxay kaloo nagala shaqeeyeen debt relief-ka afinta deemankii aan qabnay oo aan gaarsinay ilaa 2 bilyan ku dhawaad in laga cafiyo aan sugayno haddii isbeddelkaanu sii socdo 3 bilyan sanadka soo socda inay naga cafiyaan maxaa yeelay waxay aamineen isbeddelka socda inuu dhab yahay waxay aamineen dawladdan inay tahay dawlad hufan oo nadiif ah ayay aamineen saas darteed wada shaqaynteena aad iyo aad yaan isugu soo dhawaanay arrimaha security-ga way saamaysay waxaan la dagaalanay iyada arteeda musuqmaasuqa waxaan sameynay registration iyo diiwaangelin ciidamada qalabka sida meel kasta ay joogaan waxaan kor u qaadnay mushaharaadkooda waxaan bixinay mushaharaadkooda si joogto ah inkastoo yar tahay waxaan xaqiijinay oo aan proof garaynay tababarkooda iyo tayadooda iyo tiradooda ciidanka qalabka sida waxaan xakameynay hubka iyo rasaasta oo hal ballot oo annagu aan leenahay aysan jirin wax suuqa yaala oo aan xakameynay waxaan ka xoreynay shabaab sabiid iyo caanoole owdhigle jannaale iyo marka waxaan develop garaynay Somali transition plan oo aan ku bedelayno AMISOM aan u bedelayno ADMIS oo mandate-kooda aan bedelayno iyaguna ay insha Allah waqtigooda ka dhamaanayso 2024 waqtigooda ka dhamaanayso arrimaha maxaan ku raahdaa bulshada waxaan barmood garaynaa annaga patriotism yaan barmood garaynaa ummadda Soomaaliyeed waxaan kula talinaa inay qabiilka ka fogaadaan rajadoodii kor baan u qaadnay waxaan ku dhiirigelinaa midnimadooda waxaan bixinay service delivery ama adeega bulshada waxbarashada iyo caafimaadka arrimaha dhaqaalaha wala dagaalanay musuqmaasuqa waxaan keenay diiwaangelin shaqaalaha iyo ciidamada qalabka sida waxaan kor u qaadnay dakhligii dalka waxaan si toos ah oo joogto u bixinay mushaharaadkii shaqaalaha iyo ciidamada qalabka sida waxaan joojinay sida khaldaneed lagu bixinayay maxaan ku raahdaa kontraadyada waxaan aad ula shaqeynay si dhow ula shaqeynay World Bankiga iyo IMF-ka iyo African Development Bankiga iyagoo runtiina siiyay oo ay ku mahadsan yihiin siiyay budget support waxay kaloo nagala shaqeeyeen debt relief-ka afinta deemankii aan qabnay oo aan gaarsinay ilaa 2 bilyan ku dhawaad in laga cafiyo aan sugayno haddii isbeddelkaanu sii socdo 3 bilyan sanadka soo socda inay naga cafiyaan maxaa yeelay waxay aamineen isbeddelka socda inuu dhab yahay waxay aamineen dawladdan inay tahay dawlad hufan oo nadiif ah ayay aamineen saas darteed wada shaqaynteena aad iyo aad yaan isugu soo dhawaanay arrimaha security-ga way saamaysay waxaan la dagaalanay iyada arteeda musuqmaasuqa waxaan sameynay registration iyo diiwaangelin ciidamada qalabka sida meel kasta ay joogaan waxaan kor u qaadnay mushaharaadkooda waxaan bixinay mushaharaadkooda si joogto ah inkastoo yar tahay waxaan xaqiijinay oo aan proof garaynay tababarkooda iyo tayadooda iyo tiradooda ciidanka qalabka sida waxaan xakameynay hubka iyo rasaasta oo hal ballot oo annagu aan leenahay aysan jirin wax suuqa yaala oo aan xakameynay waxaan ka xoreynay shabaab sabiid iyo caanoole owdhigle jannaale iyo marka waxaan develop garaynay Somali transition plan oo aan ku bedelayno AMISOM aan u bedelayno ADMIS oo mandate-kooda aan bedelayno iyaguna ay insha Allah waqtigooda